waxay ku baaqayaa qaran waxa ka dhatay raa udar wax ka midteen qaran ila jamhuuriyadda Soomaaliland ka midteen oo ilaahay naga dhigay qaranki wuxuu jiraa dagaal buu jiraa dagaal lagu soo duulay jamhuuriyadda Soomaaliland oo la isku soo baxaystay oo lagu xiyaa horumarkeena iyo isbeddelka ee jamhuuriyadda Soomaaliland sameeyay lagu xiyaa ba jiraa daa waxaan leeyahay raa udar kama hadli kartiin difaaca qaranka ee la inagu baaqay kama hadli kartiin haday tahay ciidan aad keentaan iyo haday tahay taa kuleyna aad bixisaan labadaba taan waxa leeyahay kama hadli kartiin walaalaha iyaga iyagana ayaan reer la saarood waxa leeyahay war dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashay dagaalka joojiya talo baa leeyahay xulka joojiya sidii Shaah Cabdillaahi Shaah Cali sheegay habeen hore uu sheegay nabad baa inaga wada shaqayn loo baahan yahay inta xagga ka soo jeeda iyo inta xagga anagu mas'uulka nahay jamhuuriyadda Soomaaliland waan ka mas'uulka nahay in nabad ka wada shaqayn loo baahan yahay walaalahay oo nabad anagu diyaar baan nahay waan qaadanay waxaan ka rajaynayaa idinka in nabad aad qaadataan oo nabad ka shaqaysaan oo wiil dambe iyo erroro dambe caruur dambe inaga dhimanin oo caruurta dadka reer la saacado jecelahay ay barakaca ka soo noqdaan oo dib u dhiskii bilowno magaalada la saacado bilowno iyaan rajaynayaa